سحبت كسور دواء شنو كعدا كل سبتين فلان سبسكرايب سهران ما أنت واحد نيو غداسة لاس مايو بيبل أكون هذا سومالي شو جا بيبل أكون سو هذا سومالي شو جا سال لاس مستوي عادي عاد بفوت ده مركا تك قارك واحد تبع أركي مركب بدن عاد تك أونلاين كش قيستان أبي هذا سال كله برتلع على وقدر لا وين بيبل أكون تي مركا سي بيبل أكون توس ميسن حب أهنا هاي لما رقفت وده شو جا أو كله marka sa lambar qof dibad joogo kale uga maareeytin maanta waxaan ku hayaa qaab lambar fudud oo aan kugu soo diro message-ka koodka marka lambarka sababka kan waa galeena website-kan magaciisa waa halka ku qoran receive sms.org waxa dooran sa lambar boolana marka imka lambarka boolana baan koobiyeysanna annaga lambarka koobiyeysanay lambarku waa lambar caadi ah oo shaqeynaya ka bacda hadduu new tab soo furo insa halka waxaad ku qoreysaa Bible slash Poland slash Poland baa ku qoreysaa kan marka toos buu kugu geynayaa marka Bible-ki Poland waa ka Bible-ka Poland English baan ka dhigannaa marka aanu ma fahmino luqadda Polish-ka get started ka Soomaali iyo iska deesanaysa Soomaali wax weyn ma aha marka halkan mobile number-kii uu no soo qabtay Soomaali halkan uu iska bedelayna Poland baan ka dooranna Europe waatan yaro marka aan boolan uga doorano boolan wax noogu soo diraya code lambarka lambarka aan soo koobiyeysinay ayaan halkan gelinaa anagoo ka reebina furaha anagoo fluoride iska reebina oo horo abuu inoogu daray fluoride marka negative 15 na wuxuu ri sorry you cannot send right marka aan ku celinna marka badan hadduu ka diido wad ku celiyaysan oo ku noqon la markii abal lambarkeen iska bedelna badan hadduu lambarada ka diido lambarada dadka dalalka qaar baan laga yeelin se USA oo kale imanka United Kingdom babal ka fiirana lix lambar buu leeyahay ayaa ah marka kaasi inuu ku eegna lambarka bin ko biisna halkan ay soo qorayna kolba dadka soo dalka soo ko biisatid ayaa halkan ka search gareysa bible/uk uk inagu imka ahayn Welcome Bible/UK Welcome Kabadi sign out in town na sitosa Personal account bin iska diwaan gelina wa ka lambarkiinu sidina ta halkan bay dhigina dib keyboard lan ku shaqeyn waayo kana ku shaqeynay qalamka xaqal deeyo malaynaya waxa ka soo saaray lamka si toos ah inuu soo sheegaya baad kan in ku fiirin lan barkaan xogga qaldeeyo malaynaya bismillaah wadiidi lamarkaan kalamarka inaga soo saxaya hoga cilada ku yara timay marka cilada qofki dooniyo laga saaro oo si toos ah laga saaro marka uu la soo hadli kara cilada yara ku timay oo waka u yeelaya oo cilada yara ku timay marka cilada qofka dooniyo laga saaro anu toos ah